kulanti wanaagsan dhageystayaal dhamaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad kasta habeenka arbacada ah ka dhageysataan laanta af Soomaaliga ee VOA. Tani intii uu soo ifbaxay amarka ah gurigaaga joog ee lagu soo rogay dalka Mareykanka iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxaa soo ifbaxayay hadallo lagu weerarayo dumarka Soomaaliyeed kuwaas oo ay qaar ka mid ah ragga Soomaalida ku daabacayeen baraha bulshada. Hadalladaas oo ay ka mid ahaayeen dumarow ragga guriga kusoo xarowday u naxariista sharciga caalamiga ah ee maxaabiista waxa uu dhigayaa in maxbuuska loola dhaqmo si bini'aadminimo leh. Amarka ah gurigaaga joog raggiina cirro ayuu ka soo saaray dumarkiina qurux iyo kuwo kaloo badan. Hadalladan ayay dumarkii iyo raggii maqlay siyaabo kala duwan u fasireen ugana jawaabeen. Barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan ayaan haddaba ku eegaynaa waxa ka jira in amarka ah gurigaaga joog ay raggiina ku ciraysteen dumarkiina ku qurux bateen iyo sidoo kale haddii arrintaasi tahay mid jirta waxa ay sababtu tahay. Abdulqaadir Maxamed Mursal oo ah saxafi rugcada ah ayaan weydiiyey bal sida uu arko eedeymaha maalmahan shabakadaha bulshada loogu jeedinayo dumarka ee ah in aabayaashii qoyska ay ciro ka soo saareen. Arrintaas horta waa dhab in guri ku jirka amaba guri jooga ay ragga iyo dumarku isku midka ahayn markii la eego muddadii haatan ee lagu jiray guryaha sida loo kala muuqaal duwanaaday. Casho raggu waxaad moodaa ama moodaysay inay ula sinnayd xabsi walow joogistu ay ahayd mid looga dan lahaa caafimaadkaaga iyo naftaadaba. Haweenkuna waxaad ka dareemaysay deganaan iyo qurux. Markaas waxaa si fiican igu sii muuqatay ama ii soo baxday sida Islaamku uu qabo in raggu ay soo shaqeeyaan inay ku wanaagsan tahay, dumarkuna ay ilma korinta, tarbiyadooda iyo xaaladka guriga oo isaguba u baahan ka warheyn iyo korjoogto daa'imna looga baahan yahay. Waxaan u malaynayaa haddaba in markii Alle uu aafada naga qaado amaba nala ka dibciyo xayiraada ee gurijooga ah in rag badan caashoy lala garan weyn doono sida ay noqdeen darteed ama sida ay u rifrifmeen oo aad moodaysid inay soo mareen dhul lama degaana. Haweenkuna la oran doono war xageed ka timid, xageed ku maqnayd, macaradii baad jirtay, macaragadiis baad aaday, madalkii baad ku maqnayd, waana quruxda ay lasoo bixi doonaan insha allahu tacaala iyo labeenta dhabankoodu saaran. Waxaan la xiriiray qaar ka mid ah aabayaal degan dalkan Mareykanka si ay ra'yigooda uga dhiibtaan aragtida ku saabsan in aabayaasha uu ciriiri ku haysto guryaha xilligan lagu jiro bandowga ah guriga joog. Walow ay qaar badan ka gaabsadeen inay ka hadlaan, haddana shaqsiyaadka iga ogolaaday waxaa ka mid ah aabahan magaciisa ku bilaabaya. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabdullaahi, waxaan ku noolahay gobolka Nebraska. Anigu waxaan ka mid ahay dadka bannaanka ka shaqeeya bilooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkii 2019 ilaa hadda. Waxaan ku faraxsanahay la joogitaanka qoyskayga maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo awalba anigu markaan warehouse-ada ama waxyaabaha kale aan ka shaqeyn jiray aanan ahayn dadka bannaanka ku soo dhaha. Haddana ciriirigu waan dareemayaa, qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay inuu soo magaalada soo maro, macnaha shaah ama waqti la soo qaato asxaabtiisa, qaraabada. Marka ciriiriga guud ahaan waxaan la dareemayaa dadka bulshada, laakiin markii loo soo noqdo ka qoys ahaan, ciriiriga ilmaha iyo qoyska iigu hayaan uma arko wax culus ah, maxaa yeelay waqti yar ayaan insha allah inaan la joogi doono ayaan kasoo qaadayaa. Marka waxaan u baahanahay inaan ogaado halka ay qur-aanka akhrinteeda ka marayaan, iskuulaadka meeshay ka marayaan, inkastoo iskuul uusan jirin qaarkood macnaa online ay ku qaadanayaan. Waqti ayaan u helay ayaan ku ogaan karaa xaaladooda meeshay marayso waxbarasho, dugsi iyo iskuulba. Sidoo kale waxaan isu soo xiisnay intii aan ka maqnaa, marka xiise ayaan u soo haynaa ilaa hadda weli wax ciriiri ma dareemin. Aabe kale oo maalmahan jooga guriga waa aabe magaciisa kusoo koobay Guuleed. Waxaan isna weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo eedeymaha ragga qaar ee sheegaya in dumarka ay ragga ku hayaan ciriiri la mid ah midka koronaha. Waxaana uu kaga jawaabay: magacayga waxa la yiraahdaa Guuleed, waxaan shaqeeyaa airlinta. Airlinta dadku u shaqeynaya waa taqaanaa safarka iyo travelska ayaa aad u badnaa. Marka waqti badan lamaan qaadan jirin faamilka, xaaska, ciyaalka, caruurta, iminka waa lagu qasban yahay waxa dhacay wada jeeda. Laakiin haddii aan ka hadlo anigu ideyadayda iyo saan u arko, anigu waxaan u arkaa inay tahay runtii arrin aad
wanaagsan in uu aabuhu caruurtiisa iyo reerkiisa barto caruurtii baan isbaranay waagii hore weekendkan is arki jirnay weekdayga waan is arki jirnay of course iskuul bay ku maqnaan jireen waqtiga saturdayda iyo sundaydana waxay aadi jireen macaamada quraan marka waqtiga la arki jiray caruurtu waqti kooban ayuu ahaa iminka waxaad baranaysaa ilmaha sida uu fikiro waxaad baranaysaa waxyaalaha uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo waxaad baranaysaa xaaskaaga waxa iyada laftigeeda qabtay inay waqti geliso hadii waxaan laga baxo marka aniga wax dhiba uma arko personally haddii weydiisay cookingkii baan bartay anigu personally caruurtii baan cuntadii u sameeyaa iyadii laftigeedii baan sometimes nasiyey oon cuntadeedii ugu geeyaa miiska sida iyadu iigu samayn jirtay markii xaalku caadiga ahaa faadumo isaaq oo loo yaqaano faadumo arlaadi waa hooyo degan magaalada columbus ee gobolka ohio waxay qirsan tahay inay dhici karto in ragga qaar ay ciro ka soo saartay xaaladda ah guriga joog ee hadda lagu jiro laakiin waxay leedahay sababtu maaha sida ay dadka qaar ku sheegayaan waxa ragga cirada ka soo saaray dumarkana ugu qurux badnaadeen bandowga koronaha dartiisa loo saaray dunweynaha waxa weeyaan annaga gaar ahaan dadka ku nool qurbaha ragga soomaaliyeedintooda badan reerka kama war hayaan ilmihiisii dugsigiisii ilmaha dugsigooda iyo maxaan ku idhahday iskuulkooda iyo waxay qabtaan isay ku nool yihiin kama war hayo xilligu shaqeynaya waaba daw xilliga kale meeluhu fadhi ku dar la fadhiya oo maxaan ku yiraahday yacni starbakasi meelaha buu dhex fadhiya wuxuu ka ogyahay reerka male laakiin hadda meelihii dhan shadan baa laga dhigay danta waxay bidaysaa inuu gurigiisa fadhiyo marka maadaama gurigu uu fadhinayana waxaa qasab noqonaysa inuu gabadhii caawiyo caruurtii ka warhayo shaqo uusan hore u qabin jirin inuu qabto marka ragga sasaa cirro ka soo saartay dumarkana ugu qurux badnaadeen waaye xoogii iyo kaalmadii banaanka lagala jiray yacni ninka aabaha ah ee reerka leh ilmaha leh uu ka daahay buu hadda gurigii dib ugu soo noqday marka sas darteeda ayay dumarka u qurux badnaadeen raggana u cirroobeen oo cirro uga soo baxday ilaa wuxuusan u baran oo hore uusan maxaan ku yidhahday u qabin jirin weeyaan marka waxaan leeyahay aabayaasha soomaaliyeed gurigiina hadii jeer dib u fiiriya waana saacida gabadha idiin joogta guriga uwadkaaga hooyadooda cabdulqaadir maxamed mursal ayaan mar kale weydiiyey sida uu arko in dumarka soomaalida ah eedo loogu jeediyo baraha bulshada kuwaasoo ah inay ku xadgudbayaan raggii qabay xilligan guryaha la joogo waa runtaa in maalmaha dambe oo dhan ay iska jirto baraha bulshada in eedo loo soo jeediyo haweenkii inay ku xadgudbayaan raggii inay maaragtay raggii guriga ay joogi laayihiin oo haweenkii laga joogi laayahay anigu ma qabo in caasho eedaas dumarka la saaro ma qabo waana khalad sheekadaas waxaana aan oran karaa waxa wada waa rag warwareegii laga reebay oo haweenkiina ay fursad u heleen inay isbaraan caruurta iyo aabahood ama caruurta iyo aabayaashood oo laga yaabee in bilooyin aysan is arkin welibana qaarkood laga yaabo inay guryaha la joogaan macnaha oo ay u soo hoydaan xaafadda hooyooyinka iyo caruurtu iyagu waa is yaqaanaan oo maalin walbaba waa wada joogaan waa wada socdaan dugsiga wada aadayaan iskuul baa macalin ugu yaraya aadayaan xaafaddii bay wada joogaan qadadii bay samaynaysaa hooyadu iyo caruurteeda waa is yaqaanaan hooyaduna ma dhibsanayso inay caruurtu buuqaan iyo guriga inay ku boodboodaan inay waxay doonaan ay sameeyaan hooyadu arrintaasi ma dhibsanayso bal waxaaba laga yaabaa inay ku istaraacisaba laakiin odayga oo laga yaabo inuu habeenkii uun soo xaluusho amaba uu soo hoydo markii ay caruurtu seexdaan wuxuu kala kulmayaa run ahaantii caashoy ciqaab iyo madax wareer iyo dhib buu kala kulmayaa umana adkaysan karo sida ay hooyadu u adkaysato waana xaqiiqatan markaanu ka hadlayno meelahaas meelaha ay ka dhashaan isku dhacyada waana masa badna waxaan umalaynayaa inaysan tiro badnayn hadda laftigeeda waxaan umalaynayaa dadka guryaha wada jooga oo abayaasha iyo hooyooyinka inay quraac ayana wada cuni jirin wada cunaan si guuda u wada qadeeyaan waxyaaba badan ay ka heli karan ay wada samaystaan inay sheekooyin badan iyo qof walbaba aragtidiisa iyo in lasbardo si fiican ayaa laga helaa marka waxaan oran lahaa caashoy ha laga daayo dumarka qiimaha badan ee samirka badan
eedaha iyo barbagaandaha aan jirin laakiin waxaan u maleynayaa aniga in iska tahay uun kaftan iyo sheeko oo badana baraha bulshada markii lagu qoraayo ay tahay ragow dumar iska dhici iyo dumar rag iska dhici waxa soo kala Fadumo Arladi waxay la qabtaa mursal aragtida ah in waxa ragga qaarkii dhibaya ay tahay xaaladda cusub ee nololeed ee ay galeen ee aanay ahayn xaasaskooda dumarka iyaga waa dhibana ahba iriri ciday ku hayaan ma jirto day isagii ba maxaan ku dhaa mas'uuliyadii la saaray garan waayay marka hadda culays bay la taa qof markuu soo waxa garanaynin culays bay la noqotaa laakiin haduu garanayo si sahaw ma taqana day waxa mar walba sameeyay jirtay routine ku aha ay u yahay mar walba way ku sahlanaanaysaa ma garatay dumarka shida ma aha waa jannada adduunka ilaahay wada xibdi meel walba dumarka Soomaaliyeed joogana tagana Allah soo hadiyo taas ayaan dhigaystayaal ku soo koobayaa barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan aanu ku eegaynay waxa ka jira in amarka ah gurigaaga joog ay ragina ku cireysteen dumarkiina ku quruxbateen iyo sidoo kale hadii arintaasi ay tahay mid jirta waxay sababtu tahay intaan markala kulmayno waxaan dhamaantii idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.